madaxweyne xasan sheekh la doortay mandate-ka dawladdaasi ay haystay ama loo xilsaaray waxa kamid ah koow inay dastuurka ay dhameystiraan laba saas oo kale in la dhameystiro dhismaha dawladda xubnaha ka dawladda federaalka marka waxa jiray degdeg iyo xawaaro lagu dhisay dawladda xubnaha ka dawladda federaalka taas ayaa waxay keentay in dawladuhu ay yeeshaan ama dawlad goboleedyadu ay yeeshaan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين ما انتو تاريخ ده يكون بيغن تايكودا بش اللوات لابكن افري لواتنك مقالة بيد لوا عاصمة كوميلغار كاية دولة كونفور قلبيت وحكا قبصة من الشركة قولها وزيرة دولة كونفور قلبيت او اشير قدو ميناي مدحوينها دولة كونفور قلبيت مدن عبد العزيز حسن محمد لفتقرين شركة او كوب الله ذي جيبي حسلون اجنداش الله واحد لي وحقوا وين امانتي او نقوه ريي اجندها امنيغا ديغانة قود دولة كونفور قلبيت وحلقوا فلنقية حالة أمنية دجانا دولة كونفور قلبيت وزير كأمنية دولة كونفور قلبيت مدن حسن عبد القادر أيها كور بحية حالة ذها أمنية دجانا دولة كونفور قلبيت استجوا شيء إن حالي إلا ساكي حالة دجنتها هي وحر بشادة محد يبهتو إن أمنية لحرير عني جرين سجود أهان أنت كذب مدحينا دولة كونفور قلبيت أيها إذا ماذا حوج الدلك يكو جارك دولة كونفور قلبيت دراويش تيو نبسوجدة يبوليس كنمان إذا ماذا كلا دون wuxuu ku amaanay dadaalada ay ugu jiraan difaaca iyo ilaalinta dawladnimada koonfur galbeed si guud ahaan Soomaaliyaba wuxuu ku amaanay dagaalada ay kula jiraan kooxaha khawaarijta ah ee nabada diidan isla markaana markasaba u heelan in ummada Soomaaliyeed ay dhibaateeyaan madaxweynaha ciidamada wuxuu ku amaanay dagaalada ay qolayahaas ay kula jiraan dagaalada dadkoodii iyo deegaanadoodii dawladooda ay ku difaacayaan ayaa lagu amaanay si guud aan ciidamada waana lagu boogaadiyay saasoo kale madaxweynaha dawladda koonfur galbeed wuxuu ciidamada kuwa xooga dalka iyo kuwa gaarka ee dawladda koonfur galbeed wuxuu faray in lagu dadaalo isla markaana ay laba jibaaraan shaqada amniga iyo hoosha guud ee difaaca dawladnimada inta kadib ajendaha labaad ee golaha wasiirada maanta looga hadlay wuxuu ahaa arrimo la xiriira dastuurka ku meel gaarka ee dawladda koonfur galbeed wasaaradda arrimaha dastuurka dawladda koonfur galbeed ayaa waxa ay golaha wasiirada u soo gudbisay soo jeedin ama soo jeedinta hindisa xeerka wax ka beddelka kaabidda iyo sixidda dastuurka dawladda koonfur galbeed sabab ay ogsoon tihiin 2012 markii madaxweyne xasan sheekh la doortay mandate-ka dawladdaasi ay haystay ama loo xilsaaray waxa kamid ah koow inay dastuurka ay dhameystiraan laba saas oo kale in la dhameystiro dhismaha dawladda xubnaha ka dawladda federaalka marka waxaa jiray degdeg iyo xawaaro lagu dhisay dawladda xubnaha ka dawladda federaalka taas ayaa waxay keentay in dawladuhu ay yeeshaan ama dawlad goboleedyadu ay yeeshaan dastuuro degdeg lagu sameeyay oo dadka aan lagala tashan oo wacyigelin iyo fikir aruurin badan aanan jirin saadrad waxa meeshii ka dhashay dastuuro inta badan nuxur ahaan iyo waxyaalaha ku jira ay qaldan yihiin sida daraadeed wasaaradda arrimaha dastuurka dawladda koonfur galbeed oo tixraacaysa dastuurka meel gaarka dawladda koonfur galbeed qodobkii 86 faqradiisa 2 waxay xukuumadda u soo jeedisay soo jeedin sababaysan oo ku aadan wax ka beddelka kaabidda iyo sixidda dastuurka dawladda koonfur galbeed ugu dambeyntii golaha wasiirada ayaa ansixiyay soo jeedintaasi isla markaana waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka dawladda koonfur galbeed oo ah hay'addii awoodu u lahayd in soo jeedintaasi ay xeer u beddesho aad u mahadsantiin asalaamu calaykum wa raxmatullahi wa barakaatuh bangiga salaam somali bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyay hab cusub oo online ah e-payroll wuxuu kuu fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta oo adduunka ka joogto salaam somali bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo